shirkan oo galay maalintii labaad ayaa waxa ka qaybgalayaasha fursad loo siiyay in ay talooyin iyo aragtiyo ku biiriyaan qorshaha dhab u heshiisiinta qaran ee ay waddo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda soomaaliya. Ka qaybgalayaasha ayaa qaarkood talooyin wax ku ool ah soo jeediyey, iyagoo codsaday in meelaha qaar wax ka beddel lagu sameeyo. Anaga qodobadii qornay waxaan isku waafaqnay in la qoro, laakiin qodobka 2.2 ayaa waxaa isla garanay ra'yigeena. Qodobka 2.2 ayaa waxaan ku darnay ra'yi. Diiwaangelinta xadgudubyadii dalka qaybihiisa kale dhawaan ka dhacay waa sax in la qoro, laakiin waxay keeni kartaa dhibaato saameyn bulshada iyo dadka qoraya qaabka ay u qori doonaan oo laga yaabo in ay si qaldan ugu soo gudbiyaan akhristaha. Si guud saameyn dambe ayay ka dhalanaysaa oo bulshada ah. Wuxuu u qornaa siminaarka qaab heer federaal ah, waxaana ku qanacnay kulligeen iskuna qanacnay kadib markii aan si fiican u dhuuxnay in la kaga dhigo heer maamul goboleed maadaama aan nahay dad reer gobola. Weliba waxay ku sii dareen gruubka group 1 oo leaderiska unahay aniga iyo maama Luule Xasan Siyaad, waxay ku sii dareen laba qodob oo muhiim ay ku sii dareen. Qodobka koowaad haddii aan ii sheego wuxuu yahay, waxay dhaheen dhammaan waxa meesha lagu akhriyey Soomaalidu waa iska dhib badan tahay, waa inaan meesha looga kicin oo si dhab ah kaliya laabo ah waa inaan u qaadanaa. Waxay kale ku dareen qodobka labaad, dowladda federaalka Soomaaliya oo haddeer aad ogtihiin heerka ay taagan tahay iyo maamulka galmudug oo haddeertaan bilow ah oo maamul cusub oo hadda in la dhiso ah, khilaafyo runtii aad u badan, waxyaalo badan oo caqabad noqon karaan ay ka taagan yihiin runtii. Waxay ku dareen inay isku fahmaan si walaaltinimo ay ku jirto. Waxaan leenahay dowladdu waaldaal leeyahay noo soo degdegto, gacmana wada jirbay wax ku gooyaanaan leenahay. Si degdega waa in aan howlaha waayaan aan ku guda jirno, aan uga aragnaa uga dareennaa magaalada aan joogno iyo deegaanka galmudug dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan baraarujinayaa reer galmudug, qormiyo caalam baan lahayn, cisiyo sharaf baan lahayn, haduu qarankeenni liicay bulshooy bulshooy mays qaban karnaa, bulshooy bulshooy mays qaban karnaa. Qatar waa naga hartay qare noo doodayo, askari qalab naga sixiyo, malihin malihin quwad laga cabsado, malihin malihin quwad laga cabsado. Cirka waa naga tago meeshii qarniyaashii hore, ayaa weli qaawano qabyaalada nugu xirta, qorshiyo nabad keeno galmudug galmudug galmudugay nabada doon galmudug galmudugay khilaaf kada. Asalaamu calaykum. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Muuse Abshir Cabdi ayaa u mahadceliyay bulshada reer galmudug ee kulankan iyo shirkanba ka qayb qaatay, waxaana uu soo xiray shirkan oo socday muddo 2 cisho ah. Waxaan rabnaa hay-adaha dowladda heer gobol iyo heer qaranba in sidaan oo kaleeto looga daadejiyo, waxna waa laga soo daajo, wax badan baa lasoo qabtay. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay maanta waxa idinka muuqda heer galmudug. Waxaan u arkaa inaad nabadda colaadda caanbaad ku ahayd inaad nabaddan caan ku noqon doontaan, meeshii la rabay aad gaarsiin doontaan. Sida aad u fahamteenna si aad aanba cajiiba weeye oo aan aad iyo aada ula yaabay. Midda kale caawa waxay u badan garab maanta waxay u badan tahay dhallinyaradii aqoonta lahaa ee mustaqbalka inay ka soo qayb galeen maanta shirkan iyo qorshahan ugu muhiimsan oo sidii loo socon lahaa qaab wax loo qaban lahaa
إن المانتا أجا كسوق غيب كشارو الفهمتان وكشغيسان وعندين مهد علينا يا وقت وواهبين شغب لنا ولا سوق أبتي مانتا يا شلايبا مركب مرلبات يمرسد هذا يعني هو مهد علينا يا كسوق غيب قال كا يا شغل توسكاي شركوا النافع يعني هاي حسن شقبكر شبل تي في دوسم ريب.